100% markaas maalin maalin waxa dhici jirto intaan weymaada xalay abshiro saanaa dhacday saan qofka commentiga saan igu dhacna saana ugu jawaabay wuxuu leeyahay eberkii saan maa lagu dhahaa eberkool waa shibka dhe alisoo dhacayso waxbaa soo dhacaani hal mar xaraaqay mar aa tiri bliis commentiga iga daaya qofkan kala tashan jira ma joo waan xanaaqay lambarkaadii raadiyey waa kusoo raadiyey waa xanuunsan saddex beri aa xanuunsanay adiga waxaa u jabtay naago naagana noloshaada runtaha noloshaada runtaa martuso for aad commentigaas markaa tiri aniga maanta inaan qurux badnaado ilaah subxaana qaadirka ay qoreen laakiin labaatan jirka iga dambeeya waa dhahaabadeen. Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube meel kastood joogtiin waan idin salaami. Fiidiyowgan codkan waxaa hadlahaya oo sheekaysanahaya Faadumo Baraanbur iyo gabadha la yiraahdo Hodan Online. Faadumo Baraanbur caruurteeda baa laga qaatay, xaalad adag baa soo martay, macal baybiga yaraa u dhashay oo u dambeeyey dowladda ka qaadatay. Waxa weeyaan maxay ahaytay, maxay u dhacday iyo sababtay ku dhacday laysuma weydiinayo. Qadar dhacay quraan iyo wadaad qabar ma ofshaan. Wixii si kastaba sababtu ha noqotee hawl Ilaahay bay ku dhacday. Dad badan oo kalena hadda ku dhacdayo dadku, dad badan baa especially Yurub ilmaha laga qaadanaya. Okay, Hodan Online ayadana odaygeeda waa ka dhintay oo caruur agoon ay haysataa. Labadaas gabdhoodba waa YouTuber. Waayo aan maanta storygooda u soo qaatay. Waxaan u soo qaatay horta number one mid baan ka arkaa. Waxaan ka arkaa Hodan Online waqti dhow baa odaygu ka dhintay. Waxay weli ku jirtaa grieving process iyo inay noloshii ninkeedii inuu dhintay oo caruurta nolosha inta waa dhiman iyadu koroneyso inay wixii hawsha baa kusoo fakatay. Hadda aabihii hooyadiiba ayadaa ah. Wax kastana markay kugu cusub yihiin way kugu dhibbay kugu yihiin, waad cabsanaysaa, waad baqaysaa. In the same time qofkii aad la noolayd oo nolosha la wadaagtood ilmaha wadaagteen oo Ilaahay oofsaday oo geero ku timid. Marka waxaad ku jirtaa laba xaaladood, inaad markaan qofkaagii oo geeriyooday oo naxdintii iyo tiiraanyadii dadku markay isqabaan oo is jecel yihiin oon labada qof oo isguursadaan, xataa haddayna isjeclay, waxaa jirkooda hadduu istaabto jirkooda istabaya, hadalkay wada hadli jireen baa istabaya, sheekaday wadaagi jireen baa istabaya, nafta ay wax badan waa geeri aad u weyn. Marka maxay ahaytay, ma qiyaasi karo waan waxa dhibka ay siday xaalkeedu tahay, bikaas aniga weligay nina qabo ma dhiman, caruurtayda iga dhimatay. Marka ma garanayo qofka ilaa aad kabiisa gashato xaaladiisa ma qiyaasi karto. Arinta kale, Faadumo Baraanbur waa hooyo awlaad dhashay oo ilmaheedii oo dhan iyadoo umula xataa kii u dambeeyay laga qaatay. Marka labadaa gabdhoodba waa laba gabdhood oo xaalad marxalad adag ku jira. Maxay ahaytay, gabarna hadday agoon noqotay oy odaygii ka dhintay ilmo agoonay korsanaysaa, la dhiilgaranaysaa. Hooyana caruurtii oo dhan ayadii iyo ninkii baa wada joogo, caruurtii oo dhan baa laga aruursado oo laga qaatay. Marka waa hooyo goshii ilmaheedii lagala baxay oo haawanayso ilmaheedii tabaysa. Anay waan fahmayaa, 10 sano aniga caruurtaydu kala maqnayn, waan fahmayaa oo layga reebto qasab layga qaatay, waan fahmayaa in xanuunka ay leedahay ilmaha markii laga qaato, hadday gaala ka qaadatana kuma jirto. Arinta kaleeta, markee waxa weeyaan maasha allah tabaaraka, waxa weeyaan Faadumo marka waxa isoo jiitay oon labadoodaba uga hadlaya, labada gabdhood oo mid waliba xaalad adag ku jirto, sida ay u sheekaysanaya, sida ay isugu caqli celinaya,
sida ay Faadumo Baraanbur ugu aqli celinayso hodan online oo sheekada shalay waqti yar koor ninkeeda iyo reerkeeda iyo caruurteeda haysatay oo hadii ay wax dhibsato ninkeeda guriga u joogay way la hadlaysay maantana ninkeeda qabri galay oo aan la hadlayn oo aan la tashanayn oo iyada iyo caruurteeda oo emotional haday noqoto ay maxay ahayto iyo sida Faadumo ay ugu aqli celinayso in at same time na ay sympathy ugu dareemayso sacdi inay maanta kaliga tahay oo qof ay u noqonayso aysan jirin marka waxaan anoo dadka markaan dhageysanayo sheekadooda ama waxa ay ka hadlayaan aad waxaan isku dayaa inaan dhageysto oo macnaha kala baxo aan wax ka barto marka waxa fiidiyowgan aan uga hadlayaayo ii soo jiitay waa labada gabdhood iyaga iyo labaduba dhibana siday midba midda kale inay caawiso oo ay hiilgarayso oo ay u caqli celiso ay isku dayayso gabdhaha Soomaaliyeed midda loo baahan yahay waa middaas inay midba midda kale tiiriso oo gabdhaha caruurta haysta keligood ay ilmaha isaga tagtaan xitaa midaan ilmaha midaan odayga u joogin midda kale ay caawiso midda ilmuhu ka maqan yihiin midda ilmaha lays caawiyo oo maaragtaay ay la sheekaysto because waxbaa la kala kordhisanaya qofkana qofka kale wuu nafisaya midda kale waxaa ka hadlaysay media social media iyo arrimo noocaas which is very important in ninka aniga dambe ani ninka saa idaayo naagta aniga aan guursaday naagta ma ahe naag fiyo walaashayna waa la fadhidaa ku maqluusa hay mis dhiibtay ana waa dhimanayaahay mis dhiibtay meesha istaag isbis noloshaada dhiso marka ogow markuu qof garabka kugu hayo gaal iyo muslim cid kasta ayaad ka sarreynaysaa adduunka naagta fiiriya naagta ninka ku tana ka qabto iyo ninka naagta ku taagin labadooda lagu huuda waxaa kala fiidiyowgan hadalka Faadumo aan aad uga helay waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed sida u badan ma sheegaan raggooda ama nimanka qaba wanaagooda iyo haddii ay wanaag u suubiyaan ay si wanaagsan ula dhaqmaan ay garab istaagaan dumarka in badan baan sheegan waynu ka somehow waynu ka xishoonaa ama dhaqankeenaba maahayn inaynu wanaagga ninkayaga sheegno waa very important qofka islaamka ama ninkaaga ha noqdo ama ilmahaaga ha noqdo ama walaal ha noqdo ama saaxiib ha noqdo ama qof gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo qofku haddii uu ku garab istaago oo uu ku wanaajiyo inaad sheegto ood ku ammaanto thank you markaad qofka sheegayso wanaagiisa waxaad leedahay waa mahadsanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Faadumo Baraanbur inay odaygeeda ay ka mahad sheegatay xaalad kasta inuu leeyahay don't give up don't give up horay u socod waa shay important ah maxay ahay tooy marka on also markay sidaa leedahay waxay sambati ama u dareemaysaa sorry hodan oo maanta odaygeedii sidaa dhiig jiray aanu joogin marka waynu sii wadaynaa maxay ahay tooy because waxaa wax laga bartaa dadku markuu dhib haysto ama uu dhib ka barta dhibku qofka cashar buu dadka baraa qofku qof aad adag ma noqdo ilaa uu dhibtoodo inta aad nolosha normalka ku jirto oon xaalad adag oodan xallin karin waxba ka qaban karin kugu timaado ay kugu timaado ma fahmaysid qofku qofka uu yahay iyo kartida aad leedahay laysma barto marka
وحويان ان ايان فاطمه برامبر ان فيديو كان وحي شكتي وحي نوش ان لو وداغيسا ان تلاده اوديغي دوسي دونت جيف اب ان هرتشدين الما هذه واكو كريان ادانا دلي وحي اي توي قفنا ما جعل الميسه ان قف كلا او كريو وسبيشال ان اي قال او كرسو inay ka maqnaadaan waa hooyo caloosha hawreysa waa aab caloosha hawreya waa warwarayaan ilmahaaga maxaa lagu sameynayaa waalid kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisa inuu asagu korsado oo hoosta ku haysto waa arrin sida uu badan aan dhicin ilmahaaga inay dad kale koriya ama adoo dan adigiyo taagan aabihiyo taagan inuu ilmihiinni aad iska dhasheen oo dhan oo mid laga reebin ay dad cadaan u koriyaan waad ka warwareysaa maxaa lagu sameyn maxaa ku dhici sidee loola dhaqmay ma la kufsan ma la dili si xun baa loola dhaqmay maxaa warwarkaasu waa jira laakiin waxaan waxa weeyaan qadar alle iyo ku qabatayba waa la qaataa riyaalatiga faadumo hadalkeeda waxaan ka dhiminayaa iyada iyo odaygeeda arrin markay kugu dhacdo oodan waxba ka bedeli karin waa inaad riyaalatiga timaada waad nooshahay adduunkaad saaranta still waa inaad noolaata waa inaad soo toosta waa inaad naftaada xanaanaysa waa inaad horey u socota ilmihii haddaanay gacantaadi ku jirin waa inaad naftaadi horey u socota ood ku noolaataa ilaahay tala saarataa ilaahay aamintaa rajo maalin un inaad ilmahaaga kulmaysiin maalin aan inaad ilmahaaga isku imaanaysiin aan way fiican tahay sometimes qofka sidaa kuleh waxaa kaloo ku jiray oo hadalka yare ilmihii ma haysiday shaqayso youtubekaaga ka shaqayso maxay ahaytoy wada wax dhaqa wax u ilmihii gacan intaada korinaynin at least wax tacab oo wax soo saar oo wax gacanta ku hayso adaguna naftaada ku dabaro si aanad qofna u baryin which is amazing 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 thing maxay ahaytoy qof inaad haysato ku dhahaya kaka oo xaaladii kugula jira waxa weeyaan waa very important oo markaad oyda aad ku oynayso oo markaad fikarto aad la fakarayso oo marka waraaran war aadan jeclayn kula wadaago aada helaysid wa maasha allah tabaaraka waa arrin aada u fiican maxay ahaytoy marka inay arrintaasoo dhan iyo sida wanaagga odaygeeda uu kula dhaqmo ay u sheegayso faadumo waxay muujinaysaa still dad rag muslina inay jiraan still wax kastoo dhacay qalad kastaba ha yimaado arrin kastaba arsi kastaba arrintu ha noqotee in weli maxay ahaytoy ay together yihiinoo qofkoodba qofka kale uu garab istaagayo kaalmaynayo am shuur aabaha naftiisa marba u eeyaayo faadumo iyada nafteedu ay leedahay horey u soco don't give up and it's a very good thing dadku markay dhahaan war ilmihii ma hayno laakiin labadayadaba ashayno ilmihii haddaan dhimanno waxba caruurteenna uma soo kordhinayso laakiin at least waqtiga alle subxaana watacaala soo celiyo annagii oo wax tacabnay oo dadaalnay oo nool hanoo soo noqdaan oo hanoo yimaadaan which is amazing thing imtixaanku nabiyadii ilaahay oo dhan baa lasoo imtixaamay nabiyuna yacquub ayaa wiilkiisii calayhi salaam yuusuf caruurtu asagu dhalay ceel bartanka uga rideen oo sidaa ku waayey marka caruurta kaa maqnaanayso waa historiga islaamkay ka mid tahay nabiyadii ilaahay bay soo martay ma ahan way indhabeela sida uu oynahayay wiilkiisa yuusuf markii ceel inta lagu rido lagala baxay laga gatay la gatay aakhirna ilaahay waa isku keenay ana hoob ayadi iyo faadmiya caruurteeduna ilaahay inuu isku keeno will continue this story nolosha markay kaa wareerto qof waxaa haysataa aad kula taliyo oo cadowgaad aheen oo ilaahay subxaana qaadirka kaaga dhigi saaxiib korunta ah oo ilaahayna uu yacni wax kasta kugu dulqaadanaya markaa foos wareero qofka ii dulqaato waay markaa ooyaayo qofkaa ku ooyo waay markaa jirana qofka aa la joogo waay maasha allah maalin dhexdaas oo kale waa arkay qof oo dhahayay mumalaynaynin gabadhaan inay meelada alxamdulillah wax marii laakiin sa haddana stiil calooshayda gabadheedia markii aan dalay ee dilaaxda maana ogeyn maka warqabin aad ayaan u xanuunsaday ma socontay ilaa banjarka aan qaato kabacdi oo saanaaba nikin jirtay qofaa ku dhahay aniga shalay intaadi ugu baratay snapchat ay ugu baratay stiil waa taagana shala faadumaaha stiil faadumaaha wax ma igu dhicin ani aniga diinta maka bixin
قدرة يقول عدل استيل لو هتجنانا يا دي وسيرت عدي وسيدة قلبت وسيدة والدة سيدة إلا ربت ناكتان إنا إيوا شربتو أيا إلا سيدة الربين سيدة الربين وحويان إنا تقولي كسو أروتيد دائما كحاركا قلان أبسلو أو المر والبولو أركو أدو إنده هاي إلي كو تاقن تحي أو قربصار تا أدو دتيد إلينا كلايد هاي عجين أي إهد لكن سوى حسنا هذا ما سوبين لها رونت برضا وحسنا ما سوبين لها هدونين كان نورش إيجا ببوري لها رونت دارمس مكو داي واسكو في لنا سيدا عاش يكتبا كلمة دا داي تابت وفقاكو من تيم كل تنكي واسكو يا هاد اوضيه مكو مخلاي ما هنا و الله محي كرما يا لبرك يسي وعو شيقنا دي لها انا صوفا دي سنرم اسناك وده بليس واقو بريا قلبي وقد دعي لبرك يدري وشي هاتو سندنا لها انا اجمعي gabadhaan waa yar tahay naagaan wallahi bil waay commentigaad ayaa ma danda la socon jira videogaad maskaxda yar ugu xanuuntay social media ma galo yacni waa shoogay markaa shoogaa calooshii ka shoogay waaliidida dhulaysdan waaliidida iyo wax yar oo barbareen oo ka fikiro markaas aad aa u xanuunsaday waa ku duceen jiray ku habeenkii markaa wardinaa wardiga marxuunka ayaa jiray ahayd xukun waa dahay yani aniga azrong afkaygii laga nabadgalay adinkii aan waxa weeyaan aan social media qof kasta soo galayo iyo marka aad soo gasho qof kasta fikirkiisu diibanaya qof kasta arrintu sida ay loo muuqato ayuu diibanaya qof kasta sidoo marka isagu fikirkiisa u hadlo ayuu diibanaya ma kan tarooli kartid ummada kaleeto لكن واحد كان ترولي كرتان نفطاد انا سو فيري امبورتنت ماركات سوشيال ميديا بلا سوغلا يو انات كو حسابتنتو واد اوغات دسن مارا وات بيبل سي سام تايمز ويل هيرت يو واكو حانو جنسا لكن ات نو مارر وا واحد او بررتي او كو تلا غشاي سوشيال ميديا ددك كا داوانيا هويدانا ماهن اباهانا ماهن علمها غانا ماهن وا سومالي وين سومالي وين قف والبا وا امتنا سومالي دا كليا ماهن وا ادونكا ددك سارانو دد social media qof walba asagoo markaas siday fikirkiisa u laa kaato ayuu u hadlayaa aan marmar way ku xanuujinaysa marka dib ku haystana baad u nuglaanaysa but sometimes that is wayga aad bishaar lacagta ku qaadanaysid that is wayga aad bishaarka lagu siinayo that is sida aad ku qaadanaysid marka waxa weeyaan social media ama youtube waa shaqo gurigaaga aad u joogto aad ku shaqaysanayso google baa lacag kugu siinaya qof kasta oo ku jira youtube google baa lacag siiya 20 bishii u soo dhacda marka chance waxay ku siinaysaa adoo ilmahaagi haysatid adoo gurigaagi joogtid aad mushaar ku qaadatid marka hadii comment wax lagaaga sheego ama lagu caayo waxba kama dhibayso laakiin sida hadda gabdhahan oo kale marka geero cusub kugu jirto oo agoon iyo wixii dhun stress dheeraad ah ku haysta sidaan oo kale markii maalin walba habeen iyo maalin ilmahaagi lagaa ka maqayn oo lagaa qaato xog lagaaga haystoodo waxba ka qaban karin waad inuu nuglaanaysa marka waxa weeyaan taasina waa mid normal ah and I think in laga xoogaa laga kala fakaro qofku in loo naxariisto markuu xaalad ku jiro and oo ilaahayna loo bariyo loo duceeyo yani aniga as long as kaygi laga nabadgalay adinkii waay lay dhibaateena yani ninkaan hadaa guursan calafa ii keenay ani xog kuma qaadan ka ma qasbanin hadaa aminsan tahay inaa qasbanahay wata waa kan aabba wadaan dhawiilka ha ku dhaaho kaxeeso almuhim waxay guuda asag wax mau ku yeelamay waxmaan ka tabanaysaa waa may reerkiisa mau dhib u keena waa may hawshiisa mau gabay oo dee dhinacaan lifekii la wada noolaay oo dee unoo adeego noo hagar may aabba ma qalad waaya la yiri reerkaagiina ninkaa waa ku jecelay ninkaaga waa ku ujeeda u ku uyinooya marka waxaa ka wadaa waxay tahay faadumoy yacni ninkan wuxuu ahay yani maarata adduunka marka la qiyaasayo waxaa qod yaroo sarka caalam world hadda haddaa ku qortid keyboardkeena telefoonkeena wuxuu noo soo saaraa kubad yaroo green oo caalamka lagu qeexayo ashir caalamkaasuu ahay ani muxuu korisaa ahay kalgaceel aaba maku korin kalgaceel hooyo maku korin hooyaday aabe aniga keliya iska dhaleen kadib de waa la kala ganaystay ميفهمتي يعني وحيو دانو اسغا ماركا قاتي بوسكيو انا اسغا قاتي ها هذا النحريت ابسولوت بوزيشن كيو ماركا ابشر او قاتي ما
مرسيدي أبو كلو إيل دق مرسيدي صاحب كلو إيل دق ما مر فريندز أو كلانة والله ضد كنا يقنا أنا أبشر مر كان مال فدينو أما ريستورا أما دلع ثان لينوي مال أما نجوا أقتلو يعني سان أشياء كي سنين أقص لينو وحد مولي سلابير وكم بير الصاحب أما بس فين كان أقص ليسي ساسا أقص I hope so. رجع سومالي هذا وين كانوا ينسى دايدين كشكية. دمر كنا ونحرست ودمر كنا ونعطي قفكو ها يا الوشيرين كستو سومالي دكتور هذا. and هذا ضربت إن لقوا أمانة دم وحويان دمر كسومالي تصدقوا بدن ما أمانة إنما كود. لكن هذا أي أمانة and ووحبه كتيرة ووحدة با وكتيرة. ما قرأت وانا جاي كأركن كما أمانة دمر كسومالي ده بعد ما أنا رجع نما كقبا أمانة مركا داد ربتين داد متين إلا إذا أمارة داد نوشين إلا إذا أمارة معي أي توي ونحرست دمر كين يعني ونرونا هذا وذكر كسين صدق قبلها وش كان يعني ما كوده بس فرانك أنا أقول ها ما تري سنين ضد إنا ماشي فني أنا مو مجهد اسمه مجهد أنا أساس اسمه لا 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 المهم شوارمدي عالسوق هذا نواس أكسو عني مركب
you know what and maxay toy video ka qaybta u dambeysay waxay ka hadlayeen gabdho nimanka awradooda danaagaha gabdhaha u soo diraya ayagoo is taataabanaya ayagoo is salsalaxaya bahalkooda ayagoo bahalkooda ku dhigan waa xaqiiqada hadda ka hor baan idiin sheegay konta jarka badan baa la ii soo diray youtubeka 3 sano xataa weligay ma dhammaanin snapchatna weligay waan maalin baa gabadhayda ii furta weligayna snapchat ma fiirin waxna kuma darsan tiktokna malihi twitter waa leeyahay weligay ma isticmaalin facebook iyo youtube baa leh intaas awradooday ku soo diriyeen ragga soomaaliyeed oo ka xishooda waa run gabadhiyay ogyihiin in la qabo oo ninkoodu jooga ayaad imaanlaawe cawradiisa usoo diraya you know why sababta xataa haddaan la qabi yaa kuu baneeya cawradaadii adoo isa salsalaxaysid inaad gabar usoo dirtid qaar baa video kool kugu soo wacaya ayagoo baalkooda ku dhegan subxaana allah maalik alquduus waxa weeyaan waayo qofkaas waa qof waalan waa qof balwadle waa qof qamra cabsan waa qof balaayo kala cabsan waa qof cudur qabo marka anyway videogan waxaan idin la wadaagay oon idinku soo daayay I like it labadaa gabdhood way qoslayeen and I like the marka gabdho they feel waxay dareemayaan relief marka sheekaystaan waayo labadoodaba dhib bay ku jiraan gabadhani agoon bay korinaysaa geeri baa gasha geeri cusub baa gasha odageeda baa ka dhinta gabadhanna caruurteedii oo dhan baa laga qaatay oo weliba xanuun iyo dhib iyo xoog looga qaatay marka gabarna ninki baa ka dhintay gabarna caruurti baa laga qaatay marka they supporting each other way isgarab sheekaysanayaan isgarab istaagayaan and it's a good thing arrin aad u fiican weeyaan dumarku inay sidaa bonde u noqdaan oy u wada sheekaystaan isku shaqana way ku jiraan oo labadaba waa youtuber marka aad baan u jeclahay aniga women supporting women dumar qof dumbaa dumar support garaynayo oo midba midda kale support garaynayso oo midba midda kaleete shine garaynayso is a beautiful things aad bay u fiican tahay waa shay important maxay ahaytay khayr fara badan and I hope so haddii aad leedihiin inaan way fiican tahay dumarka inaan la isxastin ee la isgarab istaago oo qofba qofka kale u garab qabto maxay ahaytay bad sida u badan waxa weeyaan cabsi baa jirta oo cabsidaa jirta waxay tahay dumarkii sidaad shalay arkayseen saaxiib marka la noqdo iyagiibaa is caayaya iyagiibaa ceebtoodii markay isdhexgalaan kala sheekeynaya taasaa cabsi badan keenaysa sometimes and oprah winfrey baan hadda kahor ka dhegaystay 17 sano kahor waagaan kanada imid waqti u dhowan dhowr sano joogay oprah markay yarayd ayay waxay uur qaaday waa qof qaraabadeedaa kufsaday uur bay yeelatay age 14 uurkii markay yeelatay aan aabba lahayn oon waxba lahayn ayay hooyadeed damacday meel gabdhaha xunxun la geeyay inay geyso cunugana adhabshan loo qaato meeshii baa laga soo diiday aabbaheed baa ka haystay ilmihii wuu ka dhintay aabbaheed baa jaanus kale siiyey marka media waa markay soo gashay media ma ogeyn inay cunug dhashay yaa sheegay walaalkeed walaasheed isku hooyo yihiin oo gabadhan hadda ay heleen ma ogaya dhimatay ayaa sheegtay inay cunug hore soo dhashay oo media hataa booga ka gabtay waa walaashaday isku hooyayihin marka forever opera iyo familigeeda xiriirkeeda saasoo u xuma marka waxyaabahaasoo kale markaad aragtid aad arkaysid familiga lagaaga sheekayo isxastayo waxaad leedahay war familiga baaba sidaane maxaad u malayneysaa farend is cabsi baa ku galaysa but always waa inaad dad wanaagsan baa jira but you have to be careful waa inaad ka fikerto oo aad ka fiirsato qofka aada la sheekaysanayso qofka aad noloshaada u furayso qofka aad sirtaada u sheegayso qofka aad gurga keenayso ilaahay waxaan ka baryaynaa labadaa gabdhood gabadhaana inuu ilaahay ilmaha la koriyo odaygeedana sabar iyo imaan ka siiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhan kalena caruurteeda iyo iyadoo nabad qaba inuu ilaahay isku keeno khayr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa asxaabteyda youtube ama aada baan uga farxay sababta aan uga hadlay women laba gabdhoodoo dhibanoo midba midda kale support garaynayso isla qoslayo is a very good thing and I hope somali womenka dumarka soomaaliyeed wax badan inay kaga daysadaan asalaamu calaykum